بسم الله الرحمن الرحيم. يوتيوب يا الصومالي يا لايف ما هكذا هيستا ويان دتك الصوماليات اه دت اسلاما بقول كيف بقول انك استوايا عندما صبحن دت قالا waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta keentay inaynu noqdaan dad mar walba isku xaasida oo aan waxba isu ogolay. Waxaad arkaysaa in haddii maanta qof Soomaaliya uu damcay inuu wax ka hadlo ama uu wax codsado, inta badan dadka Soomaaliga ah ee daawanaya ama audience-ka waa ay yihiin kuwa mar walba ka soo horjeeda aragtida qofkaasi uu qabo, wanaag iyo xumaankii dooni ha ahaato. Haddii qofka Soomaaliga sidoo kale uu isna horumar gaaro, waxaa cad horumarkaa uu gaaray ee isagu shaqsi ahaan gaaray inay haysato ama ay ka muuqato kalsooni xumo iyo inuusan waxba u ogolayn dadka kale Soomaaliyeed. Marka aan saa leeyahay, adduunku waxaa weeyaan waxyaaba fara badan baa ka jira, hadday noqoto dhanka teknolojiga iyo horumarka, hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto dhanka dawliga, arrimaha dawliga iyo siyaasadda, waxyaaba fara badan oo waxaa jira bulshada caalamkeenu kaga gidsanahay. Ciwaanka waxaan ka dhigay Soomaalidu ma dad isku xaasidaba aan waxba isu ogolayn, mise waa dad wax isu ogol oo wax wada cuna sida dhaqanka Soomaalidu uu ahaan jiray. Waxay ahaayeen dad ismarti geliya, inkastoo aynu ahayn dhaqan ahaan dad markii hore miyi ka imaaday, waxyaaba far badan oo miyigu uu maaragtay saameyn inagu yeeshay, laakiin wax walba oo aynu bulshada kale kaga duwanayn waxaad moodaa hadda inuu dhaqan go-ayo ama uu meesha kasii baxayo. Qofka marka uu hadlayo automatically waxaad arkaysaa qof ku aflagaadaynaya, ku caynaya, sabab la-aan diinta Islaamku miyna ku xidhaynin, dhaqanku muna ku xidhaynin. Qof islaam ah oo maaragtay aan waxba galabsanin markaad aflagaadaynayso si aad caynayso si aad wax ka sheegayso, adigu maxaa tahay who are you horta? Marka hore taas waa inaad isweydiiso. Marka aad waxa xun adigu ka xishooto ee aad dhaqankaaga tixgeliso ee aad islaanimadaada tixgeliso, waxaa hubaala wax walba inay hagaagayaan dantaada. Marka aad ka hormariso tan ummadda iyo diinta iyo dhaqanka, waxaa hubaala inay wax walba hagaagayaan. Laakiin marka qofku waxa uu rabana uu ku hadlo bulshada uu iska aflagaadeeyo, macnaha wax walba oo khaldan sax bay noqonayaan markaas. Baraha bulshada waxaa ku badan dad Soomaaliyeed oo dhalinyara oo maaragtay siyaabo kala duwan social media-ha u isticmaala, gaar ahaan waxaan jeclahay inaan yara iftiimiyo YouTube oo kale. YouTube-ka waxaa ka jira dad badan oo Soomaaliyeed lama socdaan, laakiin YouTube-ka waxaa ka jira barnaamijyo fara badan oo dadka maaragtay adduunka ay dhaqaale kaga sameeyaan. Soo qaadanaynaa ninka adduunka ugu haysta YouTube-ka waxaa la yidhaahdaa Powia buu maaragtay YouTube ku isticmaalaa content iyo 3 million audience ama subscribe buu haystaa. $15 million buu ka sameeyey sanadkii tagay 2016.
waxa uu waxa isku gaaray ma aha mataqaana karti iyo aqoon uu bulshada dheer yahay laakiin markii hadana automatically aad fiirso waxa uu isticmaalayo wax hadii maanta aan shakhsiyan niga aan isticmaalo Soomaalidu ay aflagaado iyo ay iyo sidana tahay iyo doqon ba tahay iyo kana tahay aan hubo inay kuraya waa wax iska bilaa macni ah wuxuu sameynayaa marka aad fiirsato marka macnaha ujeedkaygu waxa weeyaan dhalinyaro suxufiyiin ahaan jirtay inkastoo wax waliba uu burburay dadka Soomaaliyeed baa waxaad arkaysay maalmo dhoweyto inay ku hanshabayaan dhalinyaradaas maaragtay haddii muuqaaladayda la isticmaalo iyo haddii kan la sameeyo waxa weeyaan waanu xidhaynaa YouTube-yada hawadaanu ka saaraynaa qofku waxa isagu iska leeyahay waa sax inuu ilaashado xuquuqdiisana inuu dhowro laakiin waa inaad ka horreysiiso marka hore inta aadan mataqaanaa soo gelin hadda muuqaalkan anuu hadda aan soo dhigo waxa automatically laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo fara badan inay ka faa'iideystaan qari jiqood aad baan ku salaamayaa marka dadkaas sida bilaa macniga ugu hanjabaya maxaa waxaa loo sameeyey iyo maxaa muuqaaladayda loo qaadanayaa anu waxaan u arkaa shaqsiyan inay tahay wax khaldan sababtoo ah qofka haddii intuu Facebook soo fariisto bulshada horteedii waxa weeyaan uu damacay inuu fariin gudbiyo cid waliba waxa weeyaan waa ujeedkiisu waa inay gaadho sababtoo ah intaan camera soo hor fariisto haddaan idhaahdo waan hadlayaa dadkan wax soo gaarsiinayaa waxa weeyaan wax kastoo igu yimaada waa inaan maaragtay u dulqaato dadkaas la iska wada ogyahay laakiin wax macnaha ma sameynayaan anigu qofka aan ahay baan ahay hadda cidna isma barayo mana odhanayo macnaha hebel baan ahay laakiin dadka Soomaalida realityga marka laga hadlo waxaa soo baxday oo hadda maaragtay muuqato inay yihiin dad aan nolosha isu ogolayn oo xasid isku ah qof waliba maaragtay unan jeclayn qofka kale walaalkiisa inuu ka faa'iideysto waxa isaga gaarka u ah taasi waxay dhalinaysaa in dee maaragtay adiguna marka dambe aad noqotidun qof aan macno lahayn bijkaaga haddii la soo booqan jiray ood maaragtay balaayo iyo baas loogu yimaado marka dambe wuxuu iska noqonayaa wax bilaa macniya qofka ku hanjabay audience intuu haystay waan xidhayaa oo meel baan maaragtay saarayaa automatically wuxuu waayayaa audience-kii iyo dadkii maaragtay isaga ku xidhnaa ujeedkaagu marka waa inuu noqdo mar walba ujeedkaagu waa inuu noqdo mid wax aad ku bulshadaad wax ugu faa'iideynayso YouTube-ka waxa weeyaan haddaad dhahdo waranu lacag baan ka sameeyaa YouTube-ka hadalkaaga lacag baan ka sameeyaa yes hadaan oo ogolaanshahaana ma taqaanay haysato waa sax qofku wuxuu xaq u leeyahay in mar walba la weydiiyo waa sax laakiin haddaad ku hanjabto Facebook baan soo fariisanayaa ama page baan leeyahay halkaas baan dadka wax ka wacdinayaa wax uga sheegayaa lamana qaadan karo aduu jeedkaagu wuxuu yahay marka hore Facebook maxaa soo fariisanaysaa dadka maxaad wax ugu sheegaysaa fariinta adigu xambaarsan tahay maxay tahay aad rabto inay bulshada gaadho marka hore waruuxayga hal ii daayo waaye cidnayna ku dhageysanin marka hore cidaad wax u sheegaysaa iyo tahay marka run markii laga hadlo dadka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga ah waxaad moodaa inuu dadka Soomaaliyeedu ku soo badanayo xaasidnimada iyo kali noolaanshaha taasna wax sabab u ah inuu garan waayo.